asalaamu As calaikum waraxmatullaahi wa, wa barakaatu sagaalka saddexda jiifta qala e ay, -ay u kala qaadaan bulshadeenna soomaalidu ee ay ku tilmaamaan xaaskaagu inay saddex kugu jeclaato saddexna ay kugu nacdo saddexna haddii calafkiina uu kala dhammaado oo kala tagtaan aada isfurtaan ay kugu soo xasuusato ayaynu maadaama oo muuqaalku uu yahay muuqaalka arrimaha qoyska aynu inshaa allah isku xasuusin doonaa bulshadeenna oo inta badan dad ahlulcilmiya iyo dad ahlulcaqliya ay ka buuxaan ayaa mararka qaar waxa ay jaangooyaan dhibaatooyin dhacay inay markaa ay wax ka qoraan oo qoysaska ku kala dhacay markaas indhaha lagama lalin karo waxyaabaha bulshadeennu ay qoysaska ka dhex arkeen ee si baracticala ay u arkeen ee markaa experiency ahaan ay heleen kadibna ay soo bandhigayaan waa kuwo dhalinyarta dhita u noqon karta oo tilmaam u noqon karta oo tusaale u noqon karta saddexdan waxay kala yidhaahdaan xaaskaagu marka koowaad saddex bay kugu jeclaataabaaleyn daryeel deeq iyo dadaal bay kugu jeclaataa waa saddexda xaas ahaan haweenaydaad qabta ay kugu jeclaato daryeel iyo deeq iyo dadaal macnaha guud maadaama waxaynu ku hadlaynaa ay luuqadeenii tahay dadkana ay iska fahmayaan waynu dul cararaynaa daryeel bay kugu jeclaataa qof daryeeli jiranay ahayd way kugu jeclaanaysaa qof dadaal lahaa inaad tahay oo dadaali jiray oo noloshii halkankaka jirayna way kugu jeclaataa inaad tahay qof iyada deeq siin jiray oo si gooniya uxanaanayn jirayn intkugujeclaataasadex saddexdaa fayferson ku ah ama obasit ku ana way kugu nacdaabaa layidhi xaaskaagu waxay kugu nacdaabaa layidhi dayac dallaaan iyo dadaallaaan saddexdaana way kugu nacdaa saddexna way kugu soo xasuusataa ayay bulshadeennu yidhaahdaa gogol qancin gobonimo hadal iyo garawsho saddexdaana way kugu soo xasuusataa baa layidhi marka aad kala tagtaa haddaba saddexdan ay kugu soo xasuusanayso ayaynu doonaynaa waxoogaa yar expanation yar oo kooban inaynu ka bixinno gogolqancin waa xusuusta mid aan ka hadhaynin qalbaddeeda yacnihii nin gogasha gogashu waxay ka mid tahay meelaha loo baahan yahay ninkiinu aad iyo aada iskaga ilaaliyo sababtoo ah waxay ka mid tahay xataa waxyaabaha haweeneyda haddii aad kala tagtaan oo calafkiinu uu kala dhammaado ay kugu soo xasuusan doonto oo si fiican haddii aada gogosha ugu qancin jirtay way ku soo xasuusanaysaa waxaa laga yaabaa weliba arrintaasu inay sabab u noqotoba inay soo noqoto oo ay gurigeedii dub u dhisato oo ay kuu timaado oo xataa haddii ay gef iyo qalad kaa gashay ay dub kugu soo laabato labada kale ee iyada sidoo kale ay kugu soo xasuusato waxaa ka mid a gobonimo hadal marka aada ma waxa iskugu timaadaan inaad si gobonnima ku jirto aad ula hadli jirtay oo dumarnima ku jirto oo ixtiraam ku jiro xataa idinkoo iskhilaafsan oo dhibaata idindhex taalla in aanad gobannimada aanad ka tegi jirin xilligii aad wada noolaydeen arrintaasna oo arrin kale oo saamaxaysa -ha inay haweenaydiin aad isku soo noqon kartaan haddii xataa aada isfurtaan aad kala tagtaan arrinta kale ee haweenaydan xusuusteeda iyadana aan ka goyin waxa weeyaan garawsho in mararka qaar qaladkaaga aad qaadan jirtay oo aad wax ka garaabi jirtay oo aad odhan jirtay arrintaa waa ku qaldanahay ee waan kaa raalli gelinayaa arrintaa haddii aad ku odhan jirtayna waa arrin kale oo iyaduna xusuus ku samaynaysa maskaxdeeda oo xataa sababi karta idinka oo kala tegay inay dubkugu soo laabato saddexdaasi waa saddexda aan xusuusteeda ka bixin ee aan ka goyn xataa haddii aad kala tagtaanoo calafkiinu uu kala dhammaado intaasaan ku soo ururinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu